habeenba habeen ka daran markay xaaladdu halkani ay joogto xikaayal qariib ay tahay waxaad u baahan tahay samata bixiye gurmadka degdega ah xaaladaha adagna xalkeeda noqda Anthony Gordon kani waa gurmadka degdega waa dhiig joojiya iyo midka sharafta badbaadiya saddexdii libaaxna habeenkani miciyahooda bannaanka soo dhigay Soroy Congo Desole waa midkaad ku fahantaanbe sababtoo maxaa yeelay waxaad muujiseen waxaad goosateen iyo waxaad soo bandhigteen waxay ahaayeen wax qaaradda cajabeed markani ay idinka mahad celinayso mucaashaqiinta kubadda cagtu waxay si gaaray indhaha ugu hayeen goolhayaha waa midkan magaciisa sida la yaab kale oo halka habeen ugu shacbaxay Lionel Messi waxa uu ahaa mid gacma ganjilnimadiisa dunidu si gaar ay habeenkani ugu raaxaysatay hase yeeshee sharaftii England iyo xulkii saddexda libaax waxa lagu badbaadiyey oo markaasi tuurta u ritay xidigihii tuurta lahaa habeenkani oo kale waynaad haysataa gurmadka sidoo kale samata bixiye balse iyagu tuurta xidigahooda waa labadan xidige Harry Kane iyo Gordon ayay ku tallaabsadeen Totnes Palatasione ayaa England Harry Kane ayaana England ka badbaadiyey fadeexad taariikhiya iyagoo ku dhawaaday in Congo ay ka reebto koobka laakiin Harry gool ayaa ismuujiyey mar kale isagoo qarankiisa ka xaadiriyey wareeg 10 calaamad su'aal badan ayaana haatan ka taagan qaranka England oo awood badan aan lahayn koobkan laakiin kulan kasta ku badbaadaya farqi aan saameyn iyo dadaalka ciyaartoyda weerarka gaar ahaan Harry Kane oo tuurtiisa habeen kale lagu tallaabsaday Anthony Gordon 30 daqiiqo oo kaliya ayuu ku bareejiyay caawintii Ronaldo ka watay World Cup isagoo 6 World Cup u saftay Anthony Gordon 30 daqiiqo ayaa 2 caawin lagu sameeyay halka Ronaldo oo 6 World Cup ka soo qayb galay uu 2 caawin ka wato Ronaldo awro maahe Anthony Neymar Gordon ayaa ahad mucjisa ka dhacdaya England oo xaaladdu jiq ku tahay oo meel ay ka wareegto oo noloshana lagu hayo wax farsamo aanay ku aadhin oo markaasi tacab iyo tiirba ay ku bixiyeen wixii ay hayeen intii kulan ku socday taageerayaashuna niyadda gashteen inay hadheen xataa ciyaaryahanadu daaleen oo ay isdhigteen ayuu soo galay samata bixiyaha gurmadka degdega waa Anthony go'aamiye Gordon isagoona rajadii u soo celiyey Manteligana u dhisay oo yidhi soo jeesta ciyaartu ma dhawa niyadiina geliya inaad badin kartaan 100% isagoo goolkii koowaad ee barbaraha caawiyey sidoo kale goolkii guushana isagu caawiyey si mucjisalena buu ula dhaqmay Congo oo mar alle markuu soo galay ay jahwareer iyo jahakalunku uu ku bilaabmay Ingiriiska Kroos best chance ku abuuri kara ayuu tusay in Kroos iyo kubad furanba chance lagu abuuri karo labada gool oo caawiyena midna Kroos buu ahaa midna baa sixirkiisa wata ayuu ahaa indha sarcaad lahaa waxani waa gurmadka degdega waa samata bixiye xaalka waara keena habeenkani oo kale 16 isku dayo Ingiriisku sameeyeen 7 ayay ku aadiyeen waxaana ka turjumaysaa baahida kulanka 7 ay samaysay Congo 2 ayay ku aadisay kubadaysashada Ingiriisku waa 60% halka ay 40% ka tahay Congo 517 baaso ay teeb qaraaceen inamada cadcadku waa saddexda libaaxi 468 ayay dhamaystireen 365 baaso ay samaysay Congo 299 ayay dhamaystireen taakalada 11 bay saddexda libaax sameeyeen halka DR Congo ay markaas ay u ahayd xalaal isqubista iyo istaadintu 20 taakal ayayna hirgeliyeen halka 10 foul ay England gashay halka 12 ay samaysay Congo koorayaasha 5 ayay heshay England halka ay 3 ka heshay Congo balse cidba taagsigu kuma yareen habeenkan Harry Kane sidoo kale waa mid rikoodkii beela habeenkan intuu bareejiyey misala ku tuntay 13 gool 15 game World Cup oo la ciyaaray fahamta calay shay kullu kalaam tuurta waa habeen kale oo lagu baxsaday habeen kale oo tuurtu tallaabisay webigana ka tallaabisay England iyo saddexdii libaax oo qoyay kulanka maanafta maashkiisana waa lagu cimaamaday tuurta maadaama tuurta lagu tallaabsaday 3 pointsna lagu helay wareega 8dana lagu tiigsaday Ingiriiska habeenkan tuur xalaawe bahda tuur xalaaweyaasha ayayna ahaayeen kuwa ku badbaaday sharaftoodana markaasi meel isugu keenay waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee laga arkay kulanka dhex maray England iyo Congo ma ahayn goolal ama fursado la khasaariyey balse waxay ahayd ixtiraamkii Harry Kane u muujiyey goolhayaha Congo Lionel Messi markii ciyaartu dhamaatay Harry Kane wuxuu si gaar ah ugu tagay Messi si uu ugu hambaliyeeyo badhigiisa cajiibka ah Kane wuxuu sheegay in goolhayaha Congo uu sameeyay badbaadina aad u heer sareysa isla markaana uu si weyn uga hor istaagay weeraradii England sheekada Lionel Messi waa mid mudan in la xuso wuxuu ku dhashay Faransiiska waalidkiisa waxay ka soo jeedaan Congo wuxuu soo maray dhammaan xulalka daayarka Faransiiska waxaana la filayay inuu mustaqbal weyn ku yeesho kubadda cagta xitaa wuxuu ka soo baxay akaademiga PSG
laakiin arrimuhu sidii la filayay umay dhicin. wuxuu la kulmay caqabado badan. kooxo ayaa iska fasaxay muddo ayuuna xitaa ahaa ciyaaryahan aan koox lahayn. markii dambe wuxuu go'aansaday inuu matalo dalkii waalidkiisa ee Kongo, isagoo rajaynaya inuu halkaasi ka helo fursad isku muujiyo. maanta wuxuu caddeeyey sababta loogu kalsoonaan karo badbaadinadiisa ayaa England ku adkaysay ciyaarta ilaa daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna noqday geesiga ay taageerayaasha Kongo ku faani doonaan. inkastoo aanay kooxdiisu aanay gaadhin natiijadii ay rajaynaysay, haddana wuxuu helay abaalmarinta ugu qiimaha badan ee ciyaaryahan heli karo, ammaan iyo qadarin uu ka helay Harry Kane oo ka mid ah weeraryahanada ugu waaweyn kubadda cagta. la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulayso og xaajadu markay halkan joogto oo ay rag iyo rabbiba ay u baahan tahay. alla ilaahay, xubintu waa kariskii iyo kala haadintii oo habeenkan 3 libaax oo qoyi gaadhay. Gordon u gurmaday, tuurtana lagu baxsaday oo habeen kale webiga ay ka tallaabisay. intaynu midda xigta ku kulmi doonno waa Maxamed Tiriko idin leh. sida ayaa amaana Allah.